السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي ملك استادونك جوكتان وإذا حيو وإذا الله اسكسونا قد مرأي سنة أولي بحيث الله وحن كورجيني أبيقو عافي مات قبينا صولة بطي سنة أنا وعافي مات قبير طاد وصولة بطي أيام كورجيني أنا دلمتها يا صاحب لا هيبا ما هاد إسكالي واي هاي هو برنامج كيني أريما بلشدة برنامج كأفر لا تسع لا أها نكي أضي أها يقفتي سي أو معلمات إمتاي قبتان برنا طوك هو نفتي أو وحا أولا waa oo kuulee saa oo ay timay sidii in ay leen maraakan u soo baxay ama leen yurub ay soo noqonayeen oo macallimaad baray dhulka u dhuftey ah waxa la leeyahay etiopia le baadeen meel dheer ma aadin oo anigu waxa isdhaah anigu waxa isdhaah dadka ma soo noqoraba dadkan ilaahay meel bud u dhuftey ya waa fogaadeen macallimaadi waa caga urud maran dadka muso noqor waana isdahay ee dadkii waxa la yiraahdo Ethiopia la aadeen ee ka badan ayab isku soo dhaceen isfeereen isjukeen ee macallimada la soo noqor waan bal hal ila wa afirsanaya in goor dhaceen saacadada hal ila wa salaam salaam kadib hadalkaan iga qabso macallin khaliid iyo nikad oo adigu caynaayeen ee waxa aadeen Ethiopia haku caaya maxamed kaliya ma lagu caaninaa badda anu waa kula jiraa anii ninkaas mar hore kisiki muugtahay marka soomaalida deesi soomaalida qaar jaahil waa indi ma yaqaana macallimaad ani indi waa aqaanaa hal maruu lay soo barcuda kaa kar waaya kuskusoo tahay dumbaas ayay ninka waa hindi mara isaakha loo riixay ninkii ila isaakhna meera meele Ethiopia buu nakhda baa kuli hilib ceerin buuxo dalag هذا نمو دشي ده هو دافن هذا ناتي مبوني كي انتو خطي انتو كي سو نحقر وانتو كي وبعوشي ورا لذا بنات خلو قطور مالي een maalmi markay maqnaadaan abada heer le maqlay waa ogtahay inoo labadan waa ku heystaa anay sub aftimada ku sheega anni ka si fiidi xareeyay hee naya ciyo wuxuu ii xareeyay oo ana cabto yaay sidaan la ii geeyay daroogo la ii soo dhaqo ii xareeyay ilmaa ii joogo faamisa wiilkay maanta akhli u leeyahay iskuul u aadaa faamisa saaku uu soo wacay wallahi waan xakama qaban markuu soo wacay وما هي حنون وعشرة وحي أمو مخلي بعمي محمد يعني تيك توك أسكوي سجرني وما أنت أدي صدوه حولة هاي مع تيك توك وحا أرحودي هاي مكو في عناس كداف البطا هذا أقمع هذا مركا هذا إن تنهر فريصته أو وحي كشاكة أصلا تيك توك هذا نفر نزاء أباي ها أسك دافي ويس ويلك يركا هديبا هديبا ويلك يركا أساس أكويري قلبتك وحنونتي again maxa hadda ina meeshan u maadaa dhusa daroga la dhaqaale dhahay waxa oo lagu dhahay ninkaaga gurigaaga ma ku dhex tuuntid isqabsatiin isla boodin familyadiis ma ku dacweys maxay taray hadda ina hadana tiktok dhex imaadid marka aan oo sheegtid ninkaaga isbitaalka ku geeyay oo daroga laga dhaqay wiilkaaga hadana maqlaayo kaanse u shaqaysaa maskaxdeeda maanta skadib ku aan xaqiiqan social media ani maxaa u xigmay dhaxdo ina san keenin ma fahmaysa marka maantaas go'aan waxa ka gaartay adiga ninkaaga wixii ka dhaxdhocinaad ka keenin hadda xaarabtaa hay marka haa u keentay saa amal abaayo wiilki inaa xushmeysa ahayd wiilki yarka abtiga uu nahay wiilkaaga inaa xushmeysa ahayd hadda maxaa u maad marka hadda go'aan hor u qaad tiktok ga inaa imaadin war yani aan waxaan garan waayay dadkan walaalayaalow qori aan ka maal u hayaa tiktok ga sixir ma yeelo dadka isqabo markuu dhex imaado yani يعني واحد كلفة يا دتك إسقابه إن واتساب كل عمل إستارين إن تيك توك عن وحربان كشيجان هرت محاك كتلا لنا أي شيء أي ما نفسيه لعجمي كهلايان
aan in ma ku helayaan war soo ma ogi adoo lagu qabo ama ninow adoo naag qabo haddaad naagtaada ka sheekaysid naag kaloo ku aaminayay wallaahi bilaahi ma jiri doonto too dhiman dhiman leh ilaahay kugu soo aadiyey maahane anna haddaad naagtoo tiktok dhex imaadid aan ninkaaga ka sheekaysid nin kaloo ku aaminaa oo ku gursaa male koo dhiman dhiman oo ilaahay iska kaa siiyey mooyaane marka anigu waxaan garan waayay dadka tiktok dhex imaada oo guryahooda ka sheekeeya ama guryahay lahaan jireen say wax ka yihiin waa isuculeeye oo la isag fadhiya la fiirinaya ka war labadan aniga gacanta u taagay waa idinkaar aniga arday yarkaan waxaa la yidhi waxaan arkay gabadhaan maalmihii ay isguursanayeen asoo ammaanayo waa gabar banaanka ayadoo maaragtay jaranjarada ayadoo liiseexinayo ayay iga soo qaaday macnaha dirisay ahayn gabar kaluu qabo cidiisa saa maqlay gabadhii cidiisa uu qabay ayay markaa ay kala tageen gabadhii uu qabi jiray asoo ka sheekeenayo arkay yacni qof xun inay ahayd asoo ka waramayo ka sheekeenayo haddii aad aragtid nin ama naag guri usoo dhisnaa jiray ama haw xumaado ama haw ficnaadee oo intay public yimaadaan ka sheekeenaya hadday adig ku gursadaana beri waa kaa sheekeenayaan meel ku qoro saxiix hadda durbaba waa karaa ninkaan hadduu caqli leeyahay mar labaad inta imaado haddana gabadhii tu ugu sheekeynaya naagtuu qabi jiray inay xumeed ayada tan haddana xumaanteeda ma sheegooyo tan wuxuu ugu sheekeynayay tuu kasoo tegay ilaa xumeed tanuu haddana xumaanteeda maanta la soo fariistuu dhuhooya waxbay cabtaa iyo waxbaa laga dhaqaa iyo marka haddaa aragtid qof ku dhiiranayo gabaruu soo qabi jiray inuu ka sheekeeyo talabaadna ka sug inuu ka sheekeeyo haddana aroosayo waayo dabci xun waay waa dabci aad iyo aad u xun qof isku ceesh aad noqoteen meel aad kasoo wada toosteen yacni inaad ka sheekaysid beri markuu calafka dhammaado wax aad u xun waay dabeecad aad u xun waaye dadka noocaas sameeyo iska jira dadka noocaas sameeyo ka duceysta inuu ilaahay calaf idinkugu daro because tomorrow you are next shalay hadduu mid kasoo sheekeynayay beri adna waa kaa sheekeynaya waa ku xigtaa naagtaana shalay haddee ninkeeda kasoo sheekeynaysay beri wiilow adna haddaa gursata adna waa kaa sheekeeye marka dadka noocaasoo kale ah ha laga fogaado wallaahi billaahi dabci aad u fool xun waaye waana daalnaysaa ugu sheekeynayna guryihiina ha ka sheekeenina dadkan cabsicabsida inta ka imaadeen dhallinyaradii ay guurka cabsicabsi uga dhigeen xitaa labadii nahor imaado beri waxa arkay ayuu iska sheekeenaya marka saa u waaninayna waa daalnay hala midab takooro hala faquuqo yaaba la guursanba cabsicabsi ha laga cararo